markab Sacuudigu leeyahay ayaa lagu weeraray mar kale badda cas iyo Israa'iil oo dharbaaxo kulul kala kulantay koonfurta Lubnaan sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters iyada oo soo xiganaysa war ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in markab uu leeyahay Sacuudiga lagu bartilmaameedsaday waqooyiga badda cas markabkan ayaa ah NCC Wafa oo ah markab laga leeyahay Sacuudiga gaar ahaan meel u dhow dekedda Yumbu oo markaasi ku taala Sacuudiga Xuutiyiinta ayaa si toos ah u sheegtay inay weerareen markabkani midaasi oo sababtay in markabka la weeraray uu bedelo jihadii uu markaasi ku socday waa markabkii toddobaad oo Sacuudiga leeyahay oo markaasi lagu bartilmaameedsado xeebaha badda cas midan oo muujinaysa xayiraadda adag ee saaran Sacuudiga taasoo ay ku soo rogeen kooxda Xuutiyiinta Yemen ee taageersan Iiraan laguna soo rogay dekedaha Sacuudiga arrintan ayaa waxay qasab ka dhigtay in 29 markab oo ay leedahay Sacuudiga ka leexdaan jihadii ay markaasi ku socdeen arrintan ayaa waxay si weyn u saameysay sahayda saliidda Sacuudiga iyo waliba marinada maraakiibta sahayda si saliidda wada 48 saacadood ee la soo dhaafay ayaa kooxda Xuutiyiinta Yemen si aan kala joogsi lahayn u bartilmaameedsanayeen ilaa shalay maraakiibta Sacuudiga gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Najraan ee ku yaala Sacuudiga haddana markabka NCC Wafa waxaa lagu bartilmaameedsaday gantaalo nooca cruise-ka ah dhacdooyinkan oo dhan ayaa waxa ay dhaceen iyadoo aan wax jawaab ah ka bixinin Sacuudiga tani waxay muujinaysaa in Sacuudiga uu isku dayayo inuu uga baxo dagaalka si khasaaro yar si uu uga fogaado inuu dhaco khasaarooyin ka badan midka haatan uu la kulmayo haddii Sacuudiga dagaalkani si toos ah u galo isla mar ahaantana si xoog ah uga jawaabo dhacdooyinkan ka dhacaya mandiqada ama si toos ah uu dagaalka u galo inuu waajihi doono khasaarooyin waaweyn oo ka soo gaara dagaalkani kuwaasi oo ka badan kana waaweyn kuwa haatan uu la kulmayo dhanka kale dharbaaxo aad u kulul ayaa lagu dhuftay ciidanka Israa'iil oo xooga ku galay koonfurta Lubnaan sida laga soo xigtay warbaahinta channelka 12aad ee laga leeyahay Israa'iil in la dilay laba ka mid ah ciidanka sida gaarka ah u tababaranay Israa'iil toddoba kalena si xun loogu dhaawacay kadib markii guri ku yaala koonfurta Lubnaan damin loogu dhigay dhacdadan ayaa waxay ka dhacday aaga Majd al-Zuwan ee koonfurta Lubnaan ciidankii goobtaasi lagu dhaawacay ayaa halkaasi looga soo qaaday diyaarad helikobtar ah isla marhaantana loola cararay cisbitaalka Rambam ee Israa'iil ku yaala tani ayaa waxay qayb ka tahay dagaalada aadka u kulul ee Xisbullah ay kula jiraan Israa'iil dhab ahaantiina waa dharbaaxo aad u kulul oo ay la kulmeen ciidanka Israa'iil oo sida xoog ah ku soo galay koonfurta Lubnaan Xisbullahna waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil aysan marnaba ku laafiyoon doonin aaga ay xoog ku qabsadeen ee koonfurta Lubnaan waxayna wacad ku mareen in maalin walba halkaasi ay ka goran doonaan Israa'iil dhimashadooda iyo dhaawacooda Israa'iil ayaa jab xoogan ka soo gaaray dagaalkii maanta ee koonfurta Lubnaan ay kula galeen Xisbullah oo ay halkaasina kaga dhinteen 10 askar hase yeeshee caadada Israa'iil ayaa ah haddii 10 sarkaal laga dilo kaliya ay sheegtaan hal sarkaal saacadihii ugu dambeeyay ee maanta ayaa seeriga digniinta laga maqlayay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion kadib markii diyaarad aan duuliye lahayn ay soo gashay hawada Israa'iil arrintaasi marka ay dhacday kadib ayaa Israa'iil waxay duqeymo aad u culus ku qaaday koonfurta Lubnaan iyadoo loo arko inay goor walba ku xadgudubto heshiiska nabadeed ee la gaaro midan oo keentay in Iiraan loogu baaqo inay duqeyn adag ka bilowdo Israa'iil iyada oo marsii horeysay Iiraan ku hanjabtay inay duqeyn doonto Israa'iil haddii ay duqeyso koonfurta Lubnaan dhaqdhaqaaqyadu hadda si xawli ayay uga socdaan koonfurta Lubnaan iyo Israa'iilba taasoo muujinaysa in dagaalka dib loogu laabanayo